إبدا ما جعانت إيدي تاجي وقدام بينا أصور قصتين Thank you and الله وحي هايد سودوينتي ugu ballaarnayd ee abid loogu sameeyay laascanood shakhsi Soomaaliyeed waxa si ballaaran maanta laascanood loogu soo dhaweeyay laba afmaal laba wariye oo caan ka ah guud ahaan geyga ay Soomaalidu dagto kuwaas oo tan iyo intii halganka xoreynta mandaqada Sool Sanaag yaayn uu socday si weyn u garab istaagay qabanqaabada soo dhaweyntooda ayaa maalmihii u dambeeyay laga dareemay xarunta maamulka SSC Khatoum ee laascanood General Ayub iyo sidoo kale afayeen Ahmed Foodcade socdaal ay ku yimaadeen gobolada dalka Soomaaliya waxa ay socodkooda ka soo bilaabeen magaalooyin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland hayeeshee socdaalkooda wucdiisu waxa uu ahaa booqashada laascanood iyo sidoo kale goobihii laga xoreeyay maleeshiyaadka SNM kuwaas oo muddooyinkii dagaaladu socdeen labadan wariye ay taageero ballaaran u muujiyeen xoreynta iyo sidoo kale halganka ka socday laascanood maanta waxaa lagu soo dhaweeyay magaalooyinka u dhaxeeya labada caasimadood ee Puntland iyo Khatoum ee Garoowe iyo Laascanood dhammaan deegaanada u dhaxeeya labadaas magaalo ayaa waxaa ku soo dhaweeyay kumanaan kun oo qof oo ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinkaasi duleedka bari ee magaalada Laascanood ayaa lagu diyaariyay soo dhaweyn taariikhi ah oo aan ka dhicin mandaqada SSC Khatoum gaadiid aad u fara badan saraakiisha ciidamada kala gadisan qalasyadii dagaalka kula jiray maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale gamaanka fardaha oo inuu galaacaan ku tahay ayaa lagu soo dhaweeyay socod dheer oo ay ku soo mareen sharaaciyada waaweyn ee magaalada Laascanood ugu dambeyntii waxay yimaadeen goobta taariikhiga ah ee aragada shuhadada halkaas oo ay ku sugnayeen kumanaan kun oo qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Laascanood dareen wadaniyadeed mid walaaltinimo iyo mid boholiyow ayay muujiyeen labadan mas'uul ee maanta la soo dhaweeyay kuwaasi oo goob fagaara shacabka ka gacan qaaday khudbadna uga jeediyay socodkooda oo ay ku sii marayeen xaafadaha kala gadsan ee magaalada ayay sii wateen iyadoo ay garba socdaan gamaanka farduhu ugu dambeyntii waxay gaareen qasriga oo magaalada ka degan yahay garaad jaamac garaad Ismaaciil halkaas oo ay ku sugnayeen isma uu ka mid ahaa garaad Cabdullaahi garaad Saleeman garaad Maxamed iyo garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala gadsan ee SSC Khatoum waxay mar kale la hadleen bulshada qaybaheeda kala gadsan halkaas oo ay sheegeen inay yimaadeen magaaladoodii ay boholiyo weyn u qabeen isla mar ahaantaana ay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta meeqaamkeedu sareeyay loo sameeyay maalmaha soo socda waxay ku sugnaan doonaan mandaqada Sool Sanaag yaayn iyagoo la filayo inay tagaan goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhulka SSC Khatoum بسم الله الرحيم وحا هذا كل الله او ننوت كان ميغا لاسانود ولي سو دوي اورن مايو انا حافظ ديواني ميد او ما ايمان ديال الكورو يا ميل لكن دات كسي درين كود او موجيين سيده اي جعليين او موجيين او ما علينيا مره لبعض او ما علينيا عيدمد امنيغا اسوغي هدي بوليس يا دي ميلتري او ما علينيا شعب صغار خاصه او ما علينيا وحان ما علينيا ما مخ دمانتيس waxaan u mahadcelinayaa madaxda Ilaahay madaxweyne ilaa iyo heer ee xukuumadda oo mahadcelinayaa si ay soo dhaweeyo qaabileen waxaan u mahadcelinayaa jamaahirta dhamaantood waxaan u mahadcelinayaa garaadkayga oo halkan hadda aan ugu dambeyn gurigiisa aan ku suganahay halka ay ugu soo dhaweeyay oo kaliya ama ahayn garaadadii oo dhan oo meesha wada jooga iyo ugaasiba waxaan leeyahay amaasintii garaad Allaah subxaanahu wa ta'aala aanan wad keenay gobolkaygii magaaladeedii Laascanood Laascanood oo igu dambaysay muddo 12 sano safar dheer kadib waxaan joognaa guriga garaajka garaajka garaas Ismaaciil waxaan u mahadcelinayaa dhamaan shacabweynaha sharafta leh waxa weeye maamulka SSC Khatoum ismadeena dhaqanka oo aan kala harin oo guriga wada jooga oo lagu sii dhaweeyay guriga garaajka garaas Ismaaciil ee dhamaan dhalinyarada reer Laascanood waxaan leeyahay ku mahadsantahay mar labaad mar saddexaadba insha Allah hadaan soo galay oo isu rasan doonaa waqtiga oo wada qaadan doonaa waxaan joognaa gurigii garaadka Beytul Amaan.